muxuu yahay borotiinka collagenka la dhaho collagenku waa nooc ka mid ah borotiinka oo jirkeenu sameesto kaasoo faa'iidadiisu tahay inuu jirkeenu taago oo yaani jirkeenu u ahaado yaani dhalinyaranimadaada in uu ku ilaaliyo yaani jirku inaanu oodoodin inaanu duudumin inaanu hore u gaboobin yaani waa borotiinka inaga ilaaliya gabowga inaga ilaaliya si caadi ahaan jirka soo saara laakiin marka la gaaro 30 jir ayaa waxa ku dhaca in hoos u dhaco borotiinkaas markuu hoos borotiinkaas u dhaco waxa bilaabmaysa in yaani gabowgi kugu soo bilaabmo yaani skinkaaga isbedelo timahaaga isbedelaan wadiyahaagu isbedelaan step by step sii gaboobaysa 40 jir markaad gaadid borotiinka intii hore u dhacaysay laba laabkeed ba dhacaysa aya hoos u sii dhacaysa sanadba sanadka ka sii dambeeya yaani borotiinkii jirkaagu u sameynayay yaani hoos buu u sii dhacayaa markaas waxa qasab noqonaysa inuu qofku qaato isaga oo tablet ah amba cuntooyinka laga helo oo uu doonto marka collagen peptides hydrolyzed collagen type 1 type 2 oo borotiinka ugu fiican ee collagenka ah ee uu soo saaro ee community leaf code sanadkan 2023 qiimahaana oo ka raqiisan yahay marka la barbardhigo collagenka kale ee lamidka ay soo saaraan kombaniyada kale collagenkani waa collagen powder ah wax kasta iska darsanaysa sharaabka shaaha wax kasta markaas wuxuuna kaabaya yaani borotiinkii uu jirkaagu samayn kari waayay ayaad qaadanaysa ya skinkaagu hagaajinaya yaani skinkaagu toosinaya ma fahantay dhalinyaranimada dib ku soo celinaya timo kale haday ku daateen uu ku soo celinaya haday ku cadaadeen black buu kaaga dhigaya sidoo kale nailiska amba cudiyaha qurux buu kaaga dhigaya jajab ku kabiinaya maxaan ku dhahay sidoo kale waxa dhacda in cudiyaha ma aragtay xagooda yara dambe dildilaacaan dildilaaca soo dhan buu kaabiinaya ma fahantay boniska lafaha maxaan ku dhahay laalaabiyada waxa soo dhan uu hagaajinaya ya dareer buu wada sameynaya muscle-ka sidoo kale wax ka dhiga mid xoogan oo caafimaad qaba weight management buu ku sameynaya oo macnihiisu yahay inuu miisaankaagi yaani ku control oo miisaan caafimaad qaba inuu kugu ilaaliyo markasta waana anti-aging oo yaani si guud ahaan shaqadu qabanay waxa uu anti-aging weeyo yaani wuxuu ka hortagayaa oo kaaga hortagayaa gabowga ka hortagaa marka borotiinkani waxa weeye waa dawadii gabowga ka hortagaysa weeye waa dawo aan inaba caadi ahayn runtii aan ahayn borotiinkan collagen waxaad ka heli kartaan kombaniga leaf code.